iyadoo culays siyaasadeed uu wajahayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo kuna aadan muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu hadda u socdaalay si kadisa dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo waa kulan hal maalin oo uu la yeelanayo madaxda dalkaas waxaana uu kulankaasi diiradda lagu saarayaa arrinta ku saabsan sidii Soomaaliya ay u heli lahayd loobin siyaasadeed oo ku wajahan doonista fiilka Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya labada sano ee baarlamaanka qayb ka mid ah gaar ahaan golaha shacabka ee ansixiyeena loo meel mar looga dhigi lahaa madaxweyne farmaajo waxa uu la kulmayaa dhigisa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo madaxweynaha Congo hadda waxa uu la wareegayaa talada ururka midowga Afrika ee billaha ah oo uu jagadaasi hayaa waxay uga dhigan tahay dowladda federaalku inay doonayso galaangal siyaasadeed iyo difaac laga difaaco arrimaha ku saabsan xaaladda muddo kororsiga qaar ahaana reer galbeedka oo si adag uga soo horjeetay isla markaana muujiyay inaysan diyaar u ahayn in xilligan qayb ka noqdaan arrinta ku saabsan muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka farmaajo waxa uu bilaabay dadaal xoog leh oo ku wajahan siduu doonistan ay ku hirgeli lahayd waxaana jamhuuriyadda dimuqraadiga oo goonka kadib uu booqan doonaa dalal ballan oo Afrika ah halkaas oo uu kula kulmayo hoggaamiyaasha dalalkaas oo uu ka doonayo codkooda si fadhig ay yeelan doonaan golaha midowga Afrika ee looga hadli doona arrintan ay dowladdu u hesho cid difaacda qorshaheeda gaar ahaana in madaxda Afrika laga dhaadhiciyo sidii qorshahan ay qayb uga noqon lahaayeen ururka midowga Afrika waxa ay dhowaan fadhi ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya sida ay sheegay la diblomaasiyadeed taas oo ay ku soo saari doonaan mowqifkooda ku wajahan arrinta doorashada ee Soomaaliya dowladda federaalku sida ay sheegayaan macluumaadka hoose waxa ay qaadatay dadaal xoog leh oo ku wajahan inay si wada jira dalal ula xiriirto dalalka kala duwan ee midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ay taageerada siyaasadeed xilligan uga baahan tahay waxay u muuqataa inay ka wareegayso inay wajahdo wadamada reer galbeedka iyo hay'adaha kala duwan ee u dhisan sida ururada guud oo ay ka mid tahay midowga Afrika midowga Yurub iyo jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa dhammaan ay uga baahan tahay dalalka si kali kali ah taageeradooda si fadhiga guud ay u hesho kalsooni guud oo ku wajahan in la difaaco doonista dowladda ee muddo kordhinta labada sano ah safarka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Congo ee farmaajo ka soo waxa ay mucaaradku aad ugu badinayaan u socdaali doono dalka Itoobiya halkaas oo uu kula kulmi doono dhiggiisa dalka ee la jiraya siyaasiyaasha fawarki iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo uu ka dhaxeeyo iskaashi ay hore u saxiixeen oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka siyaasadda iyo amniga sida ay sheegeen kulankii lagu saxiixay magaalada Asmara ee dalka Eritrea arrinta ku saabsan doonista iyo loolanka xoog leh ee fiilka Soomaaliya hadda ugu jirto inay hesho taageerada wadamada waxa ay ka dhigan tahay inay saga yareynayso culayska siyaasadeed iyo ugu dambeyn sida ay taageero uga heli lahayd Afrika.